هرجيسا waxaa lagu qabtay bandhigga waxbarashada jaamacadaha wadanka Malaysia taasoo lagu soo bandhigay xogta jaamacadaha ee dalkaasi barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada dhameystay dugsiyada sare ee jaamacadaha dalka ee jecel waxbarashada dibadda waxaana soo qabanqaabiyay shirkadda QETC oo loo soo gaabiyay Quality Education and Training Consultants oo ku fududeynaysa sida aad waxbarasho ugu tagi lahayd wadanka Malaysia شركة QETC waxay xiriir la leedahay badiba jaamacadaha wadanka Malaysia madaxa howlwadeenka QETC engineer Xamse Macalin Aadan waxa uu sharaxay waxa ay qabato shirkadda QETC waxaanu si haqabla u siinaa talo aanan ka hakranin ama marka arday waxa ku qancay ha tago ama uu tagin isaga jirtaa taas qofka go'aanka isaga xor leh ki tagay iyo ki aanu tagin inba xafiiska markuu yimaado free consultation ayuu ka helay runtii waxaan inta ka dib ardaygii face-ka ka gudbay u baahday in uu u gudbo in wadanka doorto waxaan siinaynaa admission and application processing in admission ki jaamacadda loo bilaabo oo form-ki loo xareeyo waayo qofku marka aanu nidaam sax ah marin waxa laga yahay hadda shahaadooyinkiisa wax ka qaldamaan oo hadhow marka wadanka tagaan passport-kiisa shahaado wax isweydaartaa ma dhici karta aan maadaama xafiiskuna xiriir fiican la leeyahay wasaaradda waxbarashada ee wadanka Malaysia ba ardayda xafiiskan ka socota si gooni ah ay u tixgelinayaan fiisii marka helo waa in ardayga loo helo tigidki marka student price tigid ah oo jabanayaan ardayga u raadinaa asagana ka caawina waxaan sameynaa offices and study orientation oo qofku marka dibadda uu xaqaabka u baranayo qaabka wadankeena wax ugu baranayo iyo qaabka dibadda wax ugu baranayo runtu way kala duwan tahay inta ka bacdi waxa loo sameynayaa accommodation arrangement qofkii maanta dhoofayay aan hore meelaha kale u arag uu ka baqanayaa tala wax socdaya maxaa la kulmi doonta marka wadan cusub tagtid waxaan u sii diyaarinaynaa barta degila oo diyaar ah yaa loo sii diyaarinayaa ardayga inta ka bacdi marka airport ka yimaado waxa u diyaar ah cidii ka qaadaysay xafiiska iyo jaamacadiisi ayaa barta haddana airport ka ugu diyaara intay ka qaadaan bay waxay geynayaan hooyigiisi loo sii diyaariyay ugu dambeyntii service-ka waxyaabahan bixna waxaa kamid ah aan mararka qaar ba qofka waxa la soo dirisay problem iyo ka baxsan aan wixii aanu ka awoodno waan la xalinaa oo hadhow marku qofkii oo kale lama ogola ardaygi cidii keenta hadhow ka mas'uul qon soo qofku marku magaalada tago ama wadanka tago inuu waxbarashadiisa ku seegsaago lama ogola wadanka waa laga saaraya macnaheedu waxa tii qofka meesha taga qolo ila UGMS ayaa ka mas'uula qoladaasa dabagelaysa jaamacaddi kula xisaabtamaysa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Dr. Fosi Maxamuud Qofal oo ka mid ah dadkii wax ku soo bartay dalka Malaysia waxaana ardaydaasi siiyay dardaaran ku saabsan takhasuska ay baran lahaayeen mar walba talada aanan u halkan idinka siinay waxa weeye war science course ku artiska dalkeena waa lagu haya jaamacadeena Bardhoweed waxa lagu sameeyay cilmi baaris hablihiinan iyo labadiina Secondary-ga ku jira ayuu dalkani u yaalaa meesha uu gaadhi lahaa intii jiilkii naga horreeyay soo qabteen way soo qabteen wixii nabadayn la odhan jiray way soo dhameeyeen wixii institutions ay dhisi karayeen way soo dhiseen wixii dhul la dhisi karayay waa la sameeyey waxa ay taagan tahay maanta meeshii laga dhaqaajin lahaa ee next stage la geyn lahaa haddaba next stage maxaa geyn kara waa cilmigii sayniska waa cilmigii tiknoolajiyadda ugu dambeyntiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday lagu tababaray sida ay naftooda u horumarin lahaayeen una dooran lahaayeen kulliyadda ku munaasibka ah Guurad Cunaabi MMTV Hargeysa